السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل انتو ناسان داوض يا الميل كستو اتكجو كتان دوني دا افرتي دا داعل كسو دا وادا برنامج كوبان او اني دو كسو كد بنتونو سيدي مامل كو قبل كتاد مريد كدق مدو او دويني ايه قد دا بارها ايه هر قبل ايه قوم هاد عليين اساسا شركة او الرميد ايه سهمية فونديشن كاسو تدك كو رغن قبل كتاد مريد سو كارسي ايه لاو بقول يو كنتم بو يدود حلي ايه ابارتان ايه كتشيران قد هان قبل كتاد مريد maanta halkan waxaanu isugu nimi gudiga taakulaynta abaaraha iyo waxgaradkii iyo maamulkii gobolka daadmadheed oo isku duwan waxaanu halkan maanta uga mahadnaqaynaa ilaahba mahad leh ugana ducaynaynaa doctor ismaaciil ibraahim axmed mahad ballaadhan baan usoo jeedinaynaa waanu ducaynaynaa waxaan ugu ducaynaynaa anu abaalmarin uga dhigaynaa ducadaas maanta aanu hawada u marinayno baahidaas degdega ah ee uu ka jawaabay gobolka daadmareed 250 booyadood 250 booyadood uu ku deeqay gobolka daadmareed maanta dhammaantood iyagoo baahan bay u ducaynayaan mahadnaq ballaadhan baan u jeedinaynaa ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa halkad ka soo saartay wax khayr qabeen kuu geliyo maanta barasho wanaagsan iyo sharaf wanaagsan ayaan ku ahaynaa madax iyo minjo iyo dadkii shacabiga haya jilicsanaayaad maanta taageerada u soo muujisay annaguna waa kaaga mahadnaqaynaa baahiduna ma hadhaysa ee way taagan tahay ilaaha maanta sida wax kuu siiyey baanu annaguna maanta kugu mahadnaqaynaa dad badan oo kusii baahanna waa jiraan waxaanu kugu mahadcelinaynaa sida sharafta leh iyo qiimaha leh aad maanta u maamuustay jumhuuriyadda Soomaaliland qaybta bariga ee baahida degdega ee dhibaataysan ay haysato ayaanu kugu mahadnaqaynaa haddaan nahay dhammaan markanu is wareysanay meel kastaad wax geysayba waan ku ducaynaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi halkan waxaan uga mahadnaqaynaa haddii aanu nahay guddida gurmadka abaaraha Ismaaciil Ibraahim Axmed oo na soo gaarsiiyey deeqbiya isagoo gobollada bari oo dhan soo gaarsiiyey gaar ahaan Oodweyne 250 booyadood waanu ka gudoomanay waanaanu ducaynaynaa. Waxaan leeyahay doktoorka dee nalama joogsay sahay saraf baan ku siin lahayne ducaanu kaaga dhiganaa sahay saraf waan kuu soo dirayna calooshaana ducaysaba la yidhi intii aad wax gaarsiisayna dee calooshaabay kaaga ducaynaya. Miisaanka xasanaadka Ilaahay kuu sarabaan leeyahay ganacsatada reer Soomaaliland amba tijaarta qolqoljoog iyo qulbajoog baan waxaan leeyahay dee ku dayda walaalkiin waa arkaysaan hantidii Ilaahay siiyey siduu u bixinayo maanta maalin looga baahi badan yahay ma jirto ninkii wax la baxaya. Waxaan leeyahay ku dayda muxsinka intaas oo biyaasiyey wadanka meel walbana saa ugu bixinaya jazaakallahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca guddida gurmadka abaaraha waxaan halkan ka salaamayaa gobolka daadmareed. Halkan waxaan ka salaamayaa barasaabka gobolka maayarka degmada Oodweyne iyo marti sarafta kale halkan soo jirta guddida. Halkan waxaan ugu mahadcelinaynaa deeqdii biyaha ahayd ee naga soo gaadhay Dr. Ismaaciil Sahamiya Foundation. Waxaanu kaloo mahadcelinaynaa madar khayrallaha siiyo oo muddadii ay biyahaasi socdeen habeen iyo maalinba shaqaynayay xafiiska noo fadhiyey howlaha biyaha qaybinayay. Doktorka waxaanu leenahay halkad ka soo saartay wax ka khayr badan Ilaahay kugu bedelo. Saacad adag, xilli adag, waqti adag oo lagu baahan yahay baad soo gurmatay, soo xasuusatay dadkaagii. Biyahaas weyna soo gaadheen, waa kuu ducaynaynaa, waa kugu hambalyaynaynaa,
waku diri gelinayna inaad hawsha halka ka sii wado bari oo dhan ba ku taagan maanta bari oo dhan saaxil dhawaan ku sheegay oo horeeyay hadda joogto maanta saaxil sharafan ku gudoonsiin leen laakiin roobku markuu noo daasha Allah ayaan kugu soo dhoweynayna gobolka Dadmar hadii la yiraahdo anaga iyo gudideeyada dhamaan iyo gobolka maamulka iyaguba marka jazakallahu khayr aad iyo aad baan kugu ducaynaynaa adaanu lahay dhamaantayo heer tuulo heer degmo heer gobol isagoo mar saabki gobolkuna jooga maanta waxaan isaga barbar hadlaynaa awal iskamaana barbar hadli jirin iska barbar hadalkaygan maanta waxaa keenay jacaylka aan u qabno ninka la yidhaahdo doktor ismaaciil ibraahim axmed oo 250 booyadood waqtigii ugu xumaa ee u baahnaa in wax la dadkan wax la taro ku soo hagaagay dadkii oo nin walba meeshiisii goobtii biyaha loogu shubay aanu tagno ummadii u ducaynaya ducadii baan ugu soo xambaaray haddaan lahayn maamulka gobolka iyo degmadaba si aanu anaguna halkan ugu sii gudbino waxaan aanu leenahay halkaad ka soo saartay ilaahay khayr ka wanaagsan oo ka fara badan ba ilaahay kuugu bedelayaa ilaahay kuugu bedelo madar oo ka mid a raggii wakiilka ka ahaayee halkan gobolka ku qoraa meel walba waa nala joogay goob kastoo biyaha lagu bixinayay isaga booyadii daba taagnaa waxaanu isagana uga mahad celinaynaa shaqada wacan ee hufun ee adag oo uu qabtay asalaamu calaykum waraxmatullah bismillaahi raxmaani raxiim ma hadda waxaa leh ninka ilaahay baa leh ma hadda labaadna waxaa leh ninka ummadda kaga farxiyey disoor ismaaciil ayaa ma hadda labaadna leh waxaan leeyahay waa helaysaa abaalkaa ummaddaadaad ka helaysaa ilaahay baad ka helaysaa waxaan ilaahay ugu baryaa halkaa aad ka soo saartay in ilaahay wax ka weyn kuu geliyo madarna waa ninka habeeniya maalin soo jeeda oo booli kaa diraya lacag siina siinaya isna xasanaad kale baad buu leeyahy intaasan kusoo gebagabeynaya bismillaahi raxmaani raxiim mar hore waxaan salaamayaa guddoomiyaha gobolka guddoomiyaha ku-xigeenka taliyaha qaybta taliyaha sirdoonka madar oo ah wakiilka ganacsada ismaaciil howlwadeenka iyo ganacsatada kale halkaa fadhidaba waan salaamayaa dhammaantood gudida taakulaynta abaaraha salaan kadib waxaanu saaka halkan uga mahad celinaynaa ilaahay baa mahadle marka koowaad marka labaad waxaan mahadnaq ballaadhan u jeedinaynaa oo aan u dirayna un hawada u maranayna doctor ismaaciil ibraahim axmed ilaahay baan u baryaynaa inuu wixii uu dadkiisan gashaday ama uu qabtay miisaanka xasanaadka ugu bedelo wax khayr badan waxaanu haddaanu nahay maamulkii gobolka iyo degmadaba xilli lagu jiro xaalad adag oo annagana dhib fara badanna haysato ayaad nala soo kulantay doctor waadna xil furatay ilaahay ku xil furtay annaga iyo bara saabka iyo guddida taakulaynta abaaru wixii dadku dee telefoonka anagu may nagu soo wacayeen wuxuun bay naga dalbanayeen waxaanu ku xilbaxnay wixii aadna soo gaarsay marka saasaad noo xil furatay ilaahay adnaha ku xil furto waanu kusoo dhoweynaynaa abaal baan ku haynaa inaad noo timaado abaad mudantay xilli aan xilligan ahayn oo aan isbedelay inaanu iska celinno abaalkanu dee ayaad la arkaa waxaanu doctor hawada kuusoo maranaynaa salaan iyo mahadnaq iyo hambalyo ganacsatadii kale kula midkahayd ilaa waqtigan waxba ma hayno nin waqtigan kulul ee xaaladan lagu jira sidan uga jawaaba aada uga jawaabtay ma hayno taa darteedna waan kugu sii hambalyeynaynaa waxaan kaga tegayay hadalka waxaa isna nala joogay oo nala shaqaynayay oo aan isna habeen iyo maalin naga fadhiisanin madar oo waaxda oodweyne biyahan la socdo la shaqaynayay isagana mahadda labaad baan u celinaynaa waad mahadsantay walaal si wacanna waad u dhamaysay waanan kusoo dhoweynaynaa dibna waynu soo arki doonaa insha allah wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh bilahi rabbi alcaalamiin marka hore halkan waxaan ugu mahadnaqayaa ilaah baa mahad leh mahad dabadeed anigoo ku hadlaya afkii gobolka oon gobol iyo degmo baynu ku fadhino
aniga oo bada saabkiya bada saabka xigeenki baayirki tali qaybta tali kale qaybta iyo gudiga gurmadka baaraba aan ku fadhin halkan waxaan mahad ballaaran u jeedinayna Dr. Ismaeil Ibrahim Ahmed oo ah Sahamiya Foundation ahna asaasihi World Limit waxaanu leenahay waxaad noo soo gurmatay maalin tii la isu gurmin jiray ee qofka ku jecelay ku gurminayay waxaana soo gaadhay 250 booyadood oo ah gacanta u ballaarnayd ee gobolka intii abaaru dhacayntii ama hay'ada keento ama cid kale ha keento gacanta u ballaarnayd marka waxa ducaynaya dadweynihii iyo xoolihii iyo dhamaan wixii ku noolaa ood weyn oo dhan xayawaankii quraanjadii dhirta ee geedka biyaha lagu shubay quraanjadii ku noolayd baa daawinaysa waxaan markaa anagoo dhan ku ducaynaynaa afkii gool ku hadlaya ilaahay halkad ka soo saartay hantida ilaahay wax khayr qaba kugu bedelo ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro ilaahay ubadka iyo maalka iyo muruqa iyo maskaxdaba iyo cilmigaba Allah ku barakeeyo si aan kugu ducaynayna waxaan leenahay ood weyn waxay leeyihiin Dr. Ismaeil waa ood weyn waa Dr. Ismaeil ay leeyihiin ku ilaawi maayeen waxaanu jecelahay adigii kambarigaaguba inaan waqtigan kulaylka markan ka baxno aad ood weyn oo toodan ku casuun hadii ilaahay naftiinu gaarsiiyo waxa kale aan ku sheegayna ood weyn tan leh galbaha toor beerelayo boqolkiiba konton ama afartan waa beereli ciidda u qaalisan adduunka ku taala halkaana waxaanu kugu soo dhaweynayna inaad gobolkaas waa gobol beerelayo xoolaleyo labadaba leh inaad qaybtaada aad ka qaato ku diyaariyo ood weyn qaybtaada oo ku diyaar inaad hesho waxa kale oo diyaar u nahay barashadeenu hawadeenu iska baranay inuu isdhex galo taas waa taa aad iyo aad baan kugu mahadnaqayna waxaan ganacsada kale waaweyn u sheegaynaa in ma taqaanaa adeeg ku degdaan Dr. Ismaeil haddaan isiga intaa ku dhaafo doktorka waxaad noo soo dirto noo soo xushay oo hawshan gacanta ku hayay madar in kale yaado oo aan habeen seexan oo maalin seexan oo 250 ka booydoodba ka shaqeynaya ama lacagtooda ha noqoto ama meesha inay gaadhay ha noqoto ka meel ku jaba ha noqoto intaba ka shaqeynay waxyaabaha aanan ilaawi karin wax weeye oo aygana u mahadnaqayno Riix Xaaji Axmed Qulumbe oo bixiyey Siciid iyo ninkale yaado in dayib eelkoodiina siiyey oo asigu madar ka shaqeeyey markuu ogaadeen ay ogaadeen in madar u tageyna ay yeynayna eelkaygu waa bilaash ayagoo dadkii ugu abaal gudaya ima taqaanaa deeqda uu bixiyey Dr. Ismaeil mishii $13,000 geliyey eelkiisiina ilaa maanta aan cid aan hayn dad mareer hayn aan looga dhaamin ay waxdeen ilaahay waxaanu ayagana u bareyna xasanaad inuu ka siiyo biyaha ballaaran ay siiyeen dadkii gobolkoodii siiyeen ku waraabiyeen ee baabuurti ku yuuga gelisay habeenkii ku dhaxaysay aanu ka baaqsanay waxaanu u sheegayaa ilmaha Xaaji Axmed Qulumbina ducaanu faraynaa ceelkiina sidii baanu la wareegayna shaqaalihiisiina annaka bixinayna intii Sahamiya Foundation bixin jiray shidaalkii ma taqaanay iyo labadina shaqaalaha intiina annaka bixin waa nagu ogaanaysaan madarna waxaan ugu darayaa taa ugu darayaa madar ninka ka shaqeeyay in shidaalkana la bixiyo labada qof ee shaqaalaha lacagtooda la bixiyo ee halkaas intaa ku waa deeq kale oo labaad oo biidheer wey taana oo aan ku mahadnaqayna aad iyo aad waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba aniga iyo maayirkii bade saabka xogeenkii taliyaashii kale ee raayiga fadhiyaba iyo guddida gurmadka abaaruba ku ducaynayna in miisaanka xasanaadka loogu daro inta kale naga maqanay waxaan leenahay erey Soomaaliyeed la midka ana warsa uu soo dhiibay Dr. Ismaeil soo dhiiraday soo dhiirada aad iyo aad baan u salaamayna madarow adna waan ku sii ducaynayna oo duco ballaaran baan ku fareynaa hadii aan ahay ama aan ku hadlayo afka Sahamiya Foundation
waxaan idinka mahadnaqnaa sida wacan ay nooga gudoonteen deeqdii biyaha ahayd ee Dr. Ismaaciil Ibraahin Axmed, aasaasaha shirkadda World Remit, ahna aasaasaha Sahamiya Foundation. Taawadayaal, intaas waxaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamij kooban oo aynu ku eegaynay sida ay maamulka gobolka Daad Mareerka degmada Oodweyne iyo guddida abaaraha ee heer gobol ay ugu mahadceliyeen aasaasaha shirkadda World Remit iyo Sahamiya Foundation. Inta aynu ku kormi doono barnaamij kale oo kale ah, waxaan idinkaga tegaynaa sida iyo naxariista Alle iyo nabadgelyadiisu guudkiina ha ahaato. Waxa ay gashay gobadii maadu taay u gara.